نعم، مرك هو بس وين مع العلم يا عبد ورئيس جيش وبعد طلع ما بمد حيتنا هذا حصل عليه خيرنا عبد وركا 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 كسب بحي قراء وزير هذا ما حكومة ده أنت وور عادي على ور يا قواي وور أي سومالي وبحني وور أنت وول والبلان أجري كسر يعني ما شاء الله تقبلين يدو أنت بقبلين يو مركا أنا جو عادي هذا يعني مقصود ده هاي عبد إنه أيضا سو أنت على جالس الدوار إنه بحي هاي يعني من سلاح waagartay dadka qaar ee siyaasiinta adiga kula midka waxa ay sheegayaan in hadalka reesa wasaaruhu uu eka hadal aysan ka wasineen madaxda ugu sareeya dalka sida madaxweynaha iyo reesa wasaaraha adigu taam ku muuqata wallahi aliga in kulli waxaan ogaahay uu noorta jiitan farabadan inuu soo socday muddo aad u dheer hawl badan oo loo baahnaa in la qabtana in weyn dib looga dhacay برشر كعالم كنا أبنا مركا عبد عيد رالي كاهي عيد رالي كاهي با وقم بنتي وحاي مغتد رئيس الوزاري بان وركي سحينا يلو كوكان عي إن دي تكالة أو دل كان سياسة كنت جنان كرتا كوحسن لونان كرتا وإلي سنجرب مركا عبد السنراسان عنه كل oga hay balse hadda wax ayaga dhaxdooda ah hadda oo hoose waa madaxweynaha reesal wasaarahiis ma sahlana in la ogaado iska warsuuqna macallin ma tarayo oo waslo yihiin islaama oga laakiin waxaan ognahay qof walba oo mas'uuliyiinta dalka ka mid ah khaasatan madaxweynaha reesal wasaaraha inuu depression aad u weyn ilaa security council ka ah ilaa iyo wadamadii Soomaaliya nabaddeeda iyo xasiloonideeda iyo gardaabinay intaba inuu waqtigii hadda soo afjarmay in pressure-ku aad u badan yahay in mucaaradka iyo xisbiyada dalka jira iyo dhammaan iyo inuu pressure-ku aad u badan yahay oo aan markaan wixii ka dambeeyay ay iska noqon lahayd xilkasnimo darro in laga indha qabsado wasaaruhu aad ugu naxsan yahay mudane Cali Cosoble madaxweynihii hore Hir Shabeelle waxa tahay siyaasi in muddo siyaasada ku jira haddana ku jira si dhow loo socdo arimaha siyaasada dalka waxaan ognahay in wadanku ku jiro cudurka dilaaga ee COVID-19 wadamo badan ay ka fikirayaan nooca doorasho ee dalkooda ay ka qaban karaan maadaama cudurkan uu yahay mid ku faafaya isku imaatinka waxaana ay gudigu iyo guud ahaan golaha shacabka ay ansixiyeen in doorasho qof iyo cod wadanka ka dhacayso sida madaxweynuhu uu sheegaba suuragal ma tahay waqtigan la joogo in doorasho qof iyo cod ay dhacdo wallahi dib u dhaca ayaa aad u badan dib u dhaca ayaa la muujinaya inaysan sahlanayn aniga kulliiba hadaan garashadayda ku laabto oo indha sida wax u socdaan yaani baaxadda ay leedahay doorasho cod qof iyo cod ah ammaanka ay u baahan tahay in la sugo kala daadsanaanta yacni dadkii iyo deegaanadii oo dhibaatooyin badan ka jiraan maxuu ahaa amniga xaggiista ha noqoto ama maxuu ahaa yacni israacsanaantii iyo waafaqsanaantii nidaam doorasho iyo arrimaha iyo kulli markii la yidhaahdo aniga waxay muuqataa inay adag tahay doorasho cadaalad ah oo one man one vote ah inay dhacdo doorasho dadban ayaa ii muuqanaysa xadkii la doono halala ekaysiiyo dadka wax dooranaya kursi walba u odaynaya laakiin waxay muuqataa bilxaqiiqa inaysan sahlanayn doorasho qof iyo cod ah waa laga yimitaa aniga sidaan isleeyahay haddii uu waxaan jirin in la sheego dee waa meesheedu hadhowna degmo walba iyo dadku iyo dhibaato iyo mashaakilo fara badan iyo ay ka timaadana waa laga fiican yahay xasiloonidii ay qalqal sii gasho marka waxaan isleeyahay doorasho tii hadda u dambeysay yacni hada laga yara baldaariyo magaalooyinka ha laga badiyo oo meeshii awel yacni hal magaalo dowlad goboleedka kastaa uu doorashadu ka dhacaysay hal laga dhigo maxuu ahaa dee laba magaalo iyo magaalo madaxda gobol kasta iyo arrimaha iyo laakiin tiradu inaysan one man one vote noqon karin waa iska caddahay warar madax banaan oo laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan madaxtooyada ayaa sheegaya in weli qaar ka mid ah madaxa dalka ay yara salugsan yihiin suurtagalnimada in doorashada waqtigeeda ay ku dhacdo oo loo baahan karo waqti dheeraada in doorashadan lagu sii daadiyo oo
lagu jeheeyo nooc doorasho dhici karto kulay taxqiijintida u baahan tahay laakiin hadii dalkan doorasho ay ka dhici weeyso maxaa dhici karo dhibaatooyinka dhici kara maxaa kamida wallahi horta markuu ugu horeeyso anagu waxa weeye qol aan dhicin in aan horta hor degno oo dhibkaas ay imaanayay mashaakilkaas ay imaanayay inaan dhahno waa laga fiican yahay dalka xukuumad ayaa ka jirta ra-iisul wasaaraha ayaana mas-uul ka ah iyo xukuumaddiisa golaysa wasiirada inay jadwal iyo qaab keenaan ay doorasho uga dhacdo dalkan oo doorasho lagu wada qanacsan yahay haddana sida uu ra-iisul wasaaraha wa sheegay oo ay dadka maxuu ahaa axsaabta iyo xisbiyada maxaa la yidhaahdaa iyo dadka danaynaya siyaasadda stakeholderska ah maamulada dalka kulli yacni barnaamij uun kulley la isku qanciyo waa uun iska barnaamij aakhiru saaca ah oo marka maxaan hadda ka gaarnaa laisleeyahay qaabka noocaasi inay u dhacdo anigu waxaan aaminsanahay dalkan waa dal weli gacanta lagu hayo dal ay ammaankiisa sugayaan maxuu ahaa ciidamo maxuu ahaa ajnabi dal xamili kara inuu dib u laabto ma aha marka anigu waxaan isleeyahay ra-iisul wasaaruhu sida uu ku dhawaaqay waxaan aaminsanahay inay dhab ka tahay yacni asaga iyo golaha wasiirada in ay maxuu ahaa arinta ayada ah ka shaqaynayaan sida uu yiri maanta wixii ka dambeeya marka way dhacaysaa doorashadu laakiin dabcan ma noqon doontaa midii one man one vote-ka ahayd anigu ma aaminsani midda laakiin mid kale oo haddana laysku qanciyay tii u dambeysayba aakhiru saacay waa laysku qanciyey waa lagu wada qancay waana loo wada dhaqaaqay haddana sidii oo kale unbay noqonaysaa dee doorasho maba dhacaysaba suuragal ma aha adduunku naga yeeli maayo security council naga yeeli maayaan cid naga yeelaysaa ma laha dalkana in xasilooni darro la geliyaa oo hadda dunuub ayaaba ka imaanaysaba crimes ayba noqonaysaaba oo maxkamada adduun iyo balaayo iyo dhib iyo halkaas iyo maxuu ahaa weliba lugta lasii gala marka u malayn maayo cid hadda maxuu ahaa ayada ammaankeedii la sugayo inay u baxsan doonto inay maxuu ahaa xasilooni darro dalka ka abuurto oo ay qas iyo fawdo samayso.